عين شمها الفلك غيوم غالي يا عين حرني من غنكو جوغو غالي يا عين شمها الفلك غيوم غالي يا عين حرني من غنكو جوغو دا وضيال سو دوادا ما تا وحا كسوغان هاي مقالة حيبية دبربرة قار هان حيبت قروح البضان ايو بطلالي بطلالي هل كان وحا يمادا داد آدو فرابضان اسلامر كانو يمادين وقتي قودة فراقادة كو قاتان وكنو فيسان كنو دباشان een xeebtan batalaalo muddooyinkii u dambeeyay aad iyo aad bilicdeeda kor loogu qaaday isla markaana loo sameeyo meelo dadku ay ku nastaan iyo leexooyinkii ciyaalku ay ku raaxaysanayeen sidoo kale aad loo cagaariyo bilicdeeda kor loogu soo qaaday ayaa dawladda hoose ka fulisay mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin laytankii adigoo habeenkii halka waqti ku qaadan karaya een xeebtu aad iyo aad ayay bilicdeedu u sareysaa oo wax qashin ah gabi ahaanba male waa laga nadiifiyey dad aad u fara badan isla markaana ka yimid gobollada dhammaan gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa halkan isugu yimid si ay waqtigooda firaaqada ugu qaataan daawasho wanaagsan muuqaalka ku soo dhawaada subscribe-ta like-ta iyo commenting-ka noo saara aad iyo aad baad mahadsantiin asxaabta qaaliga yaayeen chamaa dulko hoyo gali yaayeen horni maan ku joogo gali yaayeen chamaa dulko hoyo gali yaayeen horni maan ku joogo daawadayaal iminkana waxaanu halkan kula kulamnay qaar ka mid ah wariyaasha magaalada Hargeysa oo halkan xeebta ku dabaalanaya soo dhawow Xamse waa mahadsan tahay waa dhowahay waa ku dhowahay vlog channel-kan kulay maanta shaqaan u nimid magaalada Berbere xarunta gobolka Saaxil shaqadii kadib waxaanu iminka joognaa Batalaale oo aan u nimid maxay ahayd toolay inaanu ku dabaalano waana meelaha Soomaaliland ay leedahay meelaha ugu quruxda badan leh ee loo yimaado dabaasha iyo sidoo kale waqtiyada dabaashaadka dadweynaha reer Soomaaliland ee ku daawanaya daafaa dunida ku nool maxaad leedahay xeebtan bal faahfaahiyo kooban ka sii dad badan oo arag waxaan leeyahay ku soo dhawaada magaalada Berbere xarunta gobolka Saaxil waxay ka mid tahay mid ka mid ah gobollada Soomaaliland ee kuwa loo dalxiis yimaado oo halkan waxa ku yaala Batalaale sidoo kale beeshii jacaylka boodari moofadiisiba ku taala goobo badan oo qadiimiya oo maxay tula guryihii daar oo kala xaafad leh oo kale waxa ku yaala dee guryo badan oo ansaar oo carabtii iyo hindidii iyo dadkii dee waqtiyadii hore halkan ku noolaa marka dee waxaan leeyahay qurbajoogta iyo qurbajoogtaba mar walba ha moogaana dalxiiska iyo dalkiina hooyo oo u kaalaya kaalaya dalxiisa dabaasha waxaan leeyahay dee nabadda ayaynu halkan ugu dabaalanaa si nabad ah sax weeyaan aad baad u mahadsantahay Xamse boqolkiiba boqol oo soo dhaweey daawadayaal iminkana waxaanu mid ka mid ah asxaabta oo halkan ku dabaalanaya soo dhawow walaal magacaaga Axmed Deeq Muuse waxaad Axmed Deeqow soo dhawow aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa channel-ka AK Vlogs wareysiga fiican aad siisana aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa waan ku dhawey walaal channel-ka AK Vlogs ha halkaad ka timid Axmedow waxaan ka yimid magaalada Berbere magaalada Berbere ha halkan maxaad u timid inaan ku dabaasho xeebta yaa dabaal baad u timid ha marka ka waran dad intee leeg baa halkan yimaada jimcayaashoo kale dad badan baa yimaada laakiin maanta waa xaweeyaan axad oo ciddadayna ma imanaysa axad cid badan ma timaada ha dadku way shaqaynayaan ha iskuul ma dhigataa ha xilligaa fasaxa tayba halkan timaada ha xilligaas dabaasha sa isku timiyada oo isku fiicanahay ma wada dabaalanaa ma ku tartami karnaa ha way qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Berbere oo si aad iyo aad u qurux badan ay baabuurtu ku marayaan isla markaana jaarla oo dugsanaya xeebta Batalaale kad kasta oo ka mid ah magaalada Berbere waxaa mara laami iyo wado cusub oo weliba noocyadii ugu dambeeyay asalka ahaa wadada magaalada Berbere markaad timaado waxaad ku raacaysanaysaa wadooyinka quruxda badan cagaarinta wadooyinka
يلايتن كلوس مية مجال هذا سيدو كل مجال هذا واحد كويمي كوب عدا قالوا آدي آه آدو فربضان استمر كان أكيد ريم يسوي جوده مجال هذا بالبرة مركز سوق الشو وحياة الله ياب كل مجال هذا بالبرة أتقار كيسو واحد كم ده والدوين كله سمية قوة عدد كون استان استمر كان جديد كده دوينه سيدا تكاسيدا يكون سجان مركز يبدي يسوي استهجان مجال هذا بالبرة وهن كتير مجال آدو كله أي واحد يسكب الدليل عملذي ديجان كان يقول لك كيف رأي بدنا يهان فيك كده عيي مجال هذا كده مركي لو سمي درين فر بدن ماذا أفد مجال هذا أي أيضا بقول كيف بقول كرلو قاضي وحيا بقى سوتشي دنا يو حكم ده وقت كهر ندو كده تمان سنة كهر مجال هذا بربرة حلق حاجة جامع كل لك مركات ماتوا وحين ده كاتوري عيان يدخسي يا حيوانك اللي هاتوكا وقيل ذي سان لقى سيحنين هذا سي سيدي هروي كد وانتهي مقالة قبية هامبا ما أركي سيد وح حيوانا أما حولا ورنح مريا توكي قيل لنا يسيد وكلا ما أركي سيد عيان كيف رابطنا يدخسي وكوكا كاهانا كما أركي سيد قبية هامبا ولا قبو فيه waxaan ka soo baxay badda een waxaan bal hadii la ka dhigo inta mustulaan ku maydho aan halka loogu talagalay la lugeeyo aan iska dhididiyo ayaa hadii la ka dhigo magaalada Hargeysa oo bixi doona daawasho wanaagsan muqaalka qurux badnaa ee aan ka duubinay magaalada Barbara gaar ahaan xeebta Batlaanana intaas aan ku soo gabagabeynaya subscribe ta like tii comment tii noo saara aad iyo aad baad mahadsantii Yeah, I ain't chum, I'm cool, yeah. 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 Yeah